kulankan muqdisho ay ku yeesheen midowga murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee Soomaaliya ayay kaga hadleen arrimo ku aadan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya doorashooyinka iyo xaaladaha ka soo cusboonaaday magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa kulan ay yeesheen kadib warbaahinta la hadlay maanta shirkayaga runtii waxaan ku qiimeynay xaaladda uu dalku marayo dhinaca amniga dhinaca siyaasadda arrimaha doorashooyinka waxa runtii noo cadaatay ama muuqatay in dalka runtii xaalad adag uu ku jiro amnigii in ay noqsoonahay maalmahan ugu dambeeyay in qaraxyo ay dhaceen tarad badan in ay jirto waxa kale oo aan ogsoonahay in runtii hadda Mareykanka uu soo saaray ciidamada Mareykanka ee dalka ka baxaan taas oo isleeyahay siyaasadda xumada dawladda waa qayb ka mid ah waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay sii kordhin doontaa ay khalkhalka ay ku sii kordhin doontaa waxaanu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM waqtigiisu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dawladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aan qorshe cad kala hayn waxaanu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro status-ka ama dawlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dawladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda kasoo korodhay gobolka Hiiraan oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhameeyo haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo waxaanan kasoo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu kasoo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay inuu uga hadlay gobolka Gedo iyo state-ka Jubbaland arintiisa waxa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro waxaynu ka warqabnaa inay dawladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto blockiskii ama ceelashii saliidda oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqeynayay process dawladda uu socday in deyn cafin la sameeyo in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hoggaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhaweyd la magacaabay ee xukuumaddii caretaker-ka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn iyadoo xukuumaddii rasmiga ah aanay dalka jirin guddi la magacaabo guddidaasi maanta inay waanba baxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale arrintaa lafteeda waxaanu kasoo saari doonaa statement waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo taasina wax qarsoon ma aha waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacaawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu sameynay waxaan rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo guud ahaan waxaan leeyahay waxaan ugu baaqaynaa dawladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimaha aan soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dawladdu ka bixin oo aad mooddo inay rabto dawladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii say rabtaa u dhacdo ay u maamulato waxaan rabnaa inaan idiin sheegno oo aan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno dalkan waxaa mar walba caado ah 40 sano in doorasho la qabto taas aan u taaganahay waxaan anagu u taaganahay in dalkan doorasho nabadgelyo ah oo amniga oo wanaagsan oo wada ogolay dadku heshiis ay ku yihiin runtii inay timaado waxaanu ka rajaynaynaa dawladda federaalka Soomaaliya arintaas inay runtii si togan u eegaan oo positive arintan ay runtii nagala shaqeeyaan waad mahadsantihiin PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC, waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.